qarnigii 19aad dhulka Soomaalida waxaa ka soo baxay culimo diinta ku sii fidiyey gudaha iyo dibadda. Culimadaasi kuwa ugu caansan waxaa ka mid ahaa Sheekh Aweys bin Muxamed bin Bashiir ama Sheekh Aweys Al-Qaadiri oo dhashay sannadkii 1846, iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo dhashay 1865, inkastoo sannadaha ay dhasheen labadan sheekh lagu kala aragti duwan yahay. waxyaabaha ay ka sinaayeen labada sheekh waxay ahayd inay diinta yaraanta ku barteen, markii dambena ay u boqoleen jasiiradda carabta si ay u horumariyaan aqoontooda diinta, waxayna soo laabteen dabayaaqadii qarnigii 19aad iyagoo iskaga mid ah mabda'a fidinta diinta, balse meelaha qaarkood fikirka ku kala duwan. Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaalida, waxaana aawo u ah Sheekh Uweys Al-Qaadiri. toban sano wax ka yar ayuu Sheekh Uweys ku xafiday Qur'aanka Kariimka ah, 8 jirna waa la sheegaa, 9 jirna waa la sheegaa, xafiguu ku noqday muddada yarta 10 ka hoose. sida la og yahayna caruurta Qur'aanka ku xafida 10 wax ka yar inta badan waxaa lagu arkaa waxyaalaha cajaa'ib ah, sheyaala khawaariqul caadaad ah ayay la yimaadaan, taasa tusaale u ah 10 sano haddii ilmaha ay ku xafidaan Qur'aanka wax ka yar. markii ugu horreysay ee uu soo shaac baxo goormay ahayd? markuu sheekhu bartay culumtii fiqhigii Imaamu Shaafici iyo axaadiitii kitaabkii Minhaajka iyo dhammaan markuu bartay, iyo kadib ayaa Sheekh Uweys wuxuu u shireystay, yacni Baqdaad ayuu u shireystay, caasimadeeda ee dalka Ciraaq, caasimadiisii Baqdaad. halkaas ayaa wuxuu kala kulmay sheekhiisii Sheekh Mustaf bin Sayid Salmaan, Sheekh Mustaf Al-Qaadi. markii uu dalka ku soo noqday, Sheekh Uweys Al-Qaadiri waxa uu la soo laabtay isagoo xambaarsan hadaf weyn oo ahaa fidinta diinta. Professor Maxamed Mukhtaar waxa uu taariikhda Afrika iyo tan Carabta ka dhigaa jaamacadda Safana State University ee gobolka Georgia. waxa uu ka mid yahay taariikhyahanada sida gaarka ah u darsay Sheekh Uweys Al-Qaadiri. wuxuu soo noqonayaa Sheekh Uweys 1828 buu kusoo noqonayaa dalka, asigoo soo maray meelyo badan oo geeska Afrika, Harar oo kale, Qulunquul oo kale. Barawu kusoo noqonayaa. markuu Barawu yimaado, dee wuxuu sitaa wax la yidhaahdo ijaaza waa degree, yani dariiqooyinka khaliif kastaba markuu qof khaliifaayo wuxuu siiyaa ijaaza wax la yidhaahdo, micnaheeduna waa literally waa adigoo dee degree dhameeyay, jaamacad baad ka baxday ama masters baad samaysay. marka waa master, qof oo wax soo bartay dariiqadii shahaadadeedii buu wataa. shahaadada waxaa ka mid ah yani oo aan laga murmi karin, waxaa la soo siinayaa Baqdaad baa laga soo siinayaa khidmigii ama timbrihii dariiqada, waxaa la soo siinayaa silsiladii dariiqada iyo meeshuu ka geli doono asiga, waxaa la soo siinayaa calankii dariiqada iyo maryihuu qaadan lahaa iyo waxaa la soo cartoon, waxyaaba badan baa jira oo lagu caddaynayo dariiqadu ninka khaliifka ka ah. Sheekh Uweys waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa culimmadii sida weyn ugu faafisay diinta waddamada Afrika ee kulaala badweynta Hindiya. waa kan mar kale Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo uu awo u yahay Sheekh Uweys Al-Qaadiri. ilaa xuduudda Mozambiq laga tago ayuu Sheekh Uweys diinta dadka gaarsiiyey talaya, meeshaan la yidhaahdo Tanzania, Zanzibar, yacni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi islaamka jooga oo maanta ilaa xuduudda Mozambiq ayuu Sheekh Uweys gaaray. soomaaliyana meel aysan shirtiisa iyo jamaacadiisi joogin lama arko. inta uu maanta waxbaray ama shirtiisi ahayd oo dariiqada ka qaadatay, aclaamta ugu waaweyn ee soomaaliya ayaa ka mid a Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi caalimkii reer Banaadir, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Suufi, waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Xaaji Mahdi. yacni dadkii marka maraajicda u ahaa soomaaliya Sheekh Uweys ayay ka barteen. dhowr sano uun kadib soo laabashadii Sheekh Uweys Al-Qaadiri waxaa isna waddanka dib ugu soo noqday Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ku maqnaa dalka Sacuudiga muddo 5 sano ah. Professor Maxamed Mukhtaar ayaa ka warramaya in Sayid Maxamed laftiisa uu ka soo qalin daartay culimmo uu dibadda kula soo kulmay. asigoo Maka u xajiyey ayaa wuxuu la soo kulmayaa wadaadkii Suudaaniga ahaa Maxamed Saalax, oo dariiqada magaciisa loogu dari doono marka dambe, oo giddi ah in lala dagaalamo gumaystayaasha iyo in layska caabiyo diimahan Christianity-da. wuu dambeeya marka sayidku wuxuu imaanayaa Soomaaliya 1879 already dariiqada Qaadiriyada ayaa dalka ku shaaday oo ku xoog badan.
سيد محمد عبد الله حسن إيه شيخ ويس القادري وحي كوكال الدوناين ميلها قاركود فكر كديني قاه تاريخ يهند وحا كالاو اي شيغان إن كالعركتي دوناين تو ايسانكو كوبنين دينتا بالساسي دو كالاو جري ترتن كدحيي لبادا شيخ إيه ولي بقاب كالولاد دقالما يو قميستياشا أحمد فارح علي إذا جا واقرا وحا أوروريا تاريخ دا إيه سوغان تسوماالي دا وحانا وإذا عد فيو ويو سميا برنامج كدقان كي يهدها waxa uu si gaar ah u darsay taariikhda suugaantii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan kalaafkii u dhaxeeyay waxa fasiraya waxa weeye iska horimaadka ugu horeeyay wuxuu ka dhacay magaalada la yiraahdo Barbara markii Sayidku isagoo 5 sano ku maqnaa Makka oo Sheikh Maxamed Saalax ay soo arkeen oo uu qadiraa ku yeeyay murid u noqday uu ka soo degay magaalada Barbara magaalada Barbara markaas waxay ahayd magaalo aad yani waxay ahaan booming oo xagga ma aqaanti yani ganacsiga doomaha hindiga ayaa toos u imaan jiray aad baa loogu ladnaa markaas isku markuu yimid yani waxyaabaha la maqlay sidan iyo arimo cusub ayuu soo galiyay wadankii waxa ka mid ah mesela inuu yiraahdo qaadku waa xaaraan inuu yiraahdo masaajidada ka yiraahdo qaadka masaajidka Turkiga oo qadiimka aha inuu yiraahdo dhuwaakadu waa xaaraan inuu yiraahdo lama cuni karo waa xaaraan inuu yiraahdo barida haddii aad ku jirto idaha la iskama badiyo haddii la iska badiyo xaaraan ma noqonaysaayo ana waa lagu xanuunsadaa waxyaabo cusub oo dadku aysan maqli jirin oo culimada ka maqli jirin ayuu markaa ku dhawaaqay magaalada Barbara muran buu geliyay muran diimeed baa yimid markaasaa maalin maalmaha ka mid ah nin la oran jiray Xaaji Ibraahim oo reer Barbara ahaa oo ganacsada ahaa oo haddii la ku dhawaaqay asalkiisu reer Bulaxaar ahaa laakiin Barbara soo degay ninkaas gurigii ninkaasaa wuxuu casumay markaa culimadii markaa joogtay oo qaadiriyada ahayd iyo sayidka waxaa jiray wax la yiraahdo munaadaro oo ah iska horkeen laba mabda oo iska soo horjeeda ragga kala wata oo markaa loo garnaqo la yidhaahdo hebelow ina hebel waa kaaley Xaaji Ibraahim gurigii markuu goglay oo culimadii isugu yeeray wuxuu isugu yeeray culimo badan sayidka ka sokow waxaa yimid oo qaadiriyada wakiil u ahaa Sheikh Cabdullaahi Caruusi nin la oran jiray iyo Sheikh Madar iyo fakaro saas munaadaradii baa bilaabatay waa la wada hadlay wuxuu yiri ninka la yidhaahdo sayidku wuxuu yiri saman kastaa wuxuu leeyahay qudbi waa waxa qaadiriyadu suufiyadu ay u taqaan muxdig if weyn oo kale ayaa saman walba jira waana qudbi hada zaman buu yiri saman kan maanta la soogaa ana qudbi u ah Sheikh Cabdullaahi Caruusi oo macallin u ahaan jiray markaa wuxuu yiri oo maxamedow anigu soo macallin kuma ahaan jirin waa adii ahaan jirtay buu yiri laakiin markaad macallinka ii ahayd waa ku dhageysan jiray anigu hadda anaa macallin kugu noqon karaa oo ka aqoon badan i dhageyso Sheikh Cabdullaahi Caruusi waxaan aqay wuxuu yiri Alla magaalo aad joogto waa Barbaruu sheegaya oo la gadiyay waayey xalga Ilaahay ku hayaa xoog badan ee sayidku markuu arkay markii arrintii inay xawaab ka wadaatay wuu qaboojiyay siyaasi ah buu ahaa wuxuu yiri Sheikh Cabdullaahi Caruusi waa magaalo adigu aad joogto adaaba jooge sidee baa haddii aan la kuu roonayaa Ilaahay u gadiyaya xerta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxay bilaabeen inay eedeymo u jeediyaan qaadiriyada xerta Sheikh Weys Al-Qaadirina way ka jawaabeen Professor Maxamed Mukhtar ayaa sharaxaya hadalladii iyo magacyadii ay labada dhinac isku tuurtuuri jireen erigan xataa oo Ingiriiska adeegsanayo maartay the mad mullah qaadiriyada ugu yeero jirtay wadaadkii waala marka ayuu meesha ka qaadanayaan laftooda mugtahay yaani wadaadkii waala markii ay qaadiriyada ku sheegayso saalixiidinu waxay leeyihiin kuwa kani waa yani waa kuwa oo kaafiriin ah oo waayo waxay aaminsan yihiin tawassul wax la yiraahdo oo yani tawassulku waa in maaragtay aad u sii mari karayso markaad ilaah wax weydiisanaysid waxaad u mari karaysaa nabiga aad u mari karaysaa cid kale aad u mari karaysaa meesha medium inuu jiri karaayo ayay aaminsan yihiin taasoo ah tan wahaabiyada maanta maartay diidan tahay oo kale marka waxyaabahaas ay isugu yeerayeen marka bidco amal bidco amal oo kale qaadiriyada runtii aad u afdheereed xilligaasi masalan yani waxbay qoraayeen qaadiriyada mowtay qoraalo badan bay sameynayeen waxay adeegsanayeen af carabiga bay adeegsan jireen oo marka qoraaladooda markaad fiirisid yani waxaad arkaysaa masalan Sheikh Cabdullaahi Qudbi oo kale oo markuu Sheikh Weys la dilay kabacdii soo baxay kutubadiisa waxaad ku arkaysaa as-sakiin adh-dhabiha oo yani saalixidu waa middi oo dadka jaraysa oo kale cala al-kilaab an-nabiha oo eeyaha qaylinaya oo kale yani waxyaabo badan bay isugu yar jireen oo maartay oo la isku cambaareyn jiray
ayaa jira traditionka qaadiriyada runtii wax badan badan baan ka haynaa wax badan ba ka qoran laakiin kan saalixyada runtii ma qora yani qoraallo fiican lagama hayo sanadkii 1909kii sheekh uweys alqaadiri waxaa lagu dilay deegaanka biyooli ee gobolka bakool waxaa la yiraahdaa sheekh uweys wuxuu ka soo guuray yani sabeelada hoose dhulka aan hadda u naqaan wuxuuna soo degay badweyne dushiisa meel biyooli la yiraahdo dhulkaasuu soo degay waxaa la yiraahdaa iskama soo degin arrintaas badweyne markii daawiistu ay dhisatay oo ay qalcadaha ka dhisatay oo ay degtay ayaa talaanigii wuxuu ka baqay in daraawiisi ay markaa koonfurta ku soo fido waa tii badweynaha daraawiis meesha la yiraahdo buulabard lagu laayay haddaa la huuran niman talyaani oo cadaan daraawiistu ku lays sandool guura iyo nin la odhan jiray marka si loo hortoogsado in koonfurta uu u soo gudbo dhaqdhaqaaqa daraawiistu ayaa talyaanigu waxaa la yiray wuxuu la heshiiyey sheekh uweys ku qanciyey inuu halkaa fadhiisto si dariiqada qaadiyadu ay u noqoto dariiqada keliya oo meeshaa ka jirta oo aan saalixiye iyo daraawiis midna laga soo dhaweyn halkaa ayay ku timid kadibna 1909kii in lagu heshiiyey oo sayidku ogaa war uma hayo inkastoo ay jiraan yani markaa inta lagu soo duuray daraawiiska badweyne ayaa ku soo duushay sheekh uweys meeshiisii inuu joogay iyagoo aan ka warqabin inuu maqan yahay midna ayay gubeen baa la yidhi xaruntiisi halkaa ayuu ku dhintay sheekh uweys bin maxamed albaraawi ama alqaadiri labada waa la yidhahda taariikhyahanno badan waxay aaminsan yihiin inay daraawiishtii dileen hase yeeshee sheekh weli sheekh maxamed xasan oo uu awow u ahaa sheekh uweys alqaadiri waxa uu bixinayaa fasiraad cusub waxaana uu leeyahay sheekh uweys ma dilin daraawiishtu waxa weeyaan talyaaniga ayaa mu'aamarad ayagu ay yacni ku dileen sheekh uweys oo waxaa dilay talyaaniga oo mustacmarka ahaa markaas dalka heystay ayaa dileen sheekh uweys taasaan annagu ka usra ahaan xaqiijinaynaa yacni sheekh uweys waxay ku dileen hab iqtiyaal ah koox bay yacni tababareen oo ay ka dhigeen sida daraawiish oo kale yacni ay labiskii daraawiishta u geliyeen dariiqada uu ka tirsanaa sayid maxamed cabdilla xasan ee dariiqadii saalixiyada ahaydna yacni adkaarteedii iyo anaashiideedii bay soo bareen waxaa lagu soo dhex daray yacni jeyshkii daraawiishta nimanka gruubka oo isticmaarka sameeyey oo murtasaqada ah calooshoodu shaqaystayaashaas ayaa sheekh uweys waxay ku dileen yacni biyooley waxaan xaqiijinaynaa waxay tahay sheekh uweys diinta islaamka uu fidinayay kasoo horjeedkiisii ayaa mustacmada talyaaniga u khaarijisay saas ayuu sheekh uweys ku dhintay marka ma dagaal buu ku dhintay maxabadaa lagu dhuftay mise qaab kale sheekh uweys 18 dhalinyaro oo xirow ah ayaa la joogtay nimankii way soo weerareen markay soo weerareen sheekha xiltiisana qaar baa banaadiiq watay way isdifaaceen weerarkii ayaa socday muddo yacni 3 jeeray rugaal celin kusoo sameeyeen ninka u dambeeyey oo dhintayna sheekh uweys uu ahaa xiltiisii ka horaa la laayay isagana waa yacni dadka u dambeeyey dhintay u ahaa gurigii uu ku jiray bay dab qabad siiyeen sheekhu isagu lamun baasharoonin dagaalka laakiin xirtiisii way dagaalantay dagaalkii markay dhalinyartii oo xirta ahaa ay soo dhameeyeen gurigii sheekhay kaga qabteen yacni dab dulkii uu ku jiray ku durgubeen marka wuu gubtay hadda jirkiisii dab ma gaarin sida ay noo wariyeen aniga waxaan la kulmay nin yacni sheekh maxamed la dhihi jiray oo aan kala kulmay baraawa wuxuu afkiisii igu xaqiijiyey nin abtigay ah ayaa xirow ahaa buu yidhi berigaas raxweyn ayaa loo xiraysan jiray oo qur-aanka kariimka gedi ayuu kasoo xiraystay abtigaygoo xirow ah sheekh uweys markuu dhintay dadkii mudulka tegay ayuu ku jiray dabkii dhexdiisa ayaan gacmaha la galnay buu yidhi sheekh uweys oo aan gubanin laakiin nafta ka tagtay jirkiisana sidiisi yahay ayaan kasoo dhex bixinno igu yidhi sheekha sheekh maxamed la dhihi jiray oo dhintay oo markaasu ii sheekaynayaana 80 jir ahaa isagaa ii sheegay asna waxaa u sheegay abtigiisa oo xirow qur-aan usoo doontay ahaa markaas bakool haddaba yaa dilay sheekh uweys alqaadiri axmed faarax cali idaajaa waxa uu leeyahay way caddahay inay daraawiishtu ka dambeeyeen dilka sheekh uweys alqaadiri waxaana uu daliilsanayaa suugaantii sayid maxamed cabdulla xasan waxaa jira marka 6 gabay oo aad moodo sayidku markuu maqlay inuu aad ugu farxay geeridiisa uu leeyahay yani wuxuu ku tilmaamayaa markaa inuu talyaaniga xiriir la lahaa wuxuu dooqanayo kufriga deri la meeraaba dembigu falaya aweys loogu dawgalaaye canda degoble gootan dilaa roobka noo da-ayabu gabaycaankaasa ayaa jiray oo diiwaanka sayidka ku jira oo aad muddo sayidku inuu haddii alla kuuraya ku faraxsan yahay
dad kala culimo dhinaca suufiyada u badan siiba qaadiriyada oo la hadlay iyagu waxay leeyihiin dadka dilay direyskii daraawiishta way wateen sidii daraawiishta u labisnaayeen qaabkoodiina way lahaayeen laakiin waxaa hawshaasa u qabanqaabiyey talyaaniga oo dadkaana labiska u soo geliyey laakiin dilka iyo qorshihiisa waxaa iska lahaa talyaaniga warkaas waxa ka jira lama arko sababta waxa weeye talyaanigu sabab uu shaqo isku dilo maba jirinba maxay dagaalna lama ogelin kamana soo horjeedin talyaaniga waxay colahayeen wuxuu ahaa daraawiista daraawiistuna waxay joogtay beledweyne ayay joogtay marka cidda kaliya oo sheekh qoys cirka la ahay daraawiis bay ahayd ma ahayn talyaani dor cabdiraxmaan cabdulaahi baadiyo waxa uu ku takhasusay taariikhda islaamka waxa uu ii sheegay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu gaarsiisnaa inay diinta iska saaraan taasina waa tan keentay ayuu yidhi dilka sheekh uweys alqaadiri sayidku wuxuu rumaysnaa isagu inuu ka yahay dalka soomaaliya ruuxii madaxda muslimiinta ahaa ruux kastoo isaga aan raacinna waxa uu ahaa ruux joogaya oo la diriraya sidaa darteed markaa sidaas ayaa waxaa uga abuurmay calaaqaad xun ayaa ka abuurmay marka waa la isgaaraysiiyey sida hadda adduunyadu ka dhacdaba ka dhacda dadka markay isdiriraan ee dadka diinta islaamka ah markay colaadu ay kuulaato waxa waaye diintaa laska saaraa marka qaadiriyaduna diintay ka saareen saalixida saalixiduna diintay ka saareen maxaa jira laba ruuxoo muslim ahoon diinta muslimka iskula jira oo diin sheeganaya maba isdeli karaan ilaa inay isgaalaysiiyaan oo ruuxaas waa gaalo la yidhaahdo oo lagu jastifikaayo dilka la dilaayo sidaasaa marka waxa waaye ayaa nimankan qaadiriyadu waxay ahaa niman si nabad ah diinta u fidiya gaar ahaan koonfurta soomaaliya ka hadlaynaa sheekh qoys albaraawi iyo xagkiisii waxaa waaye si nabad ah oo tartiib usocosho ahaa dadka diinta u gaarsiinaayeen sayidkuna waxa waaye waa hubaysnaa qoryo haystay dagaal ku jiray isticmaalka ula dagaalamay waxa kula dagaalamay waxa laba xisay kasoo horjeestoon asaga raacin oo asaga aan aqbalin inuu hogaankii muslimiinta soomaaliyeed inuu yahay halkaas marka waa laysku dhacay saas darteed ayaa waxa waaye sheekh qoys albaraawi ayaa waxaa lagu dilay marka meeshan hadda biyoley la yidhaahdo saasay ku dhacday marka waxaan u malayhayaa aniga inaan laga been sheegi karin colaadda ka dhexaysay qaadiriyada iyo saalixida waqtigaas sayid maxamed cabdulla xasan waxa uu dhintay 20 December 1900 waxaa la aaminsan yahay inuu u dhintay xanuunka kaneecada hase yeeshee geeridiisa ka hor waxaa jebiyey gumaystihii britain xilligaasi oo sayid maxamed cabdulla xasan uu u baxsaday deegaanka iimey halkaasi oo lagu aasay hase yeeshee khubarada soomaalidu waxay aaminsan yihiin in laga saaray goobtii lagu aasay sannada ka hor kadibna la geeyey degaan lagu magacaabo jarjari oo ku yaalla itoobiya khubarada gobolka ismaamulka soomaalidu waxay sheegeen in xabaasha uu ku aasan yahay aysan caddayn loona tilmaamay 22 xabaalood midkood kuwaasi oo ku yaalla degaan lagu magacaabo raydiito oo ka tirsan gobolka baali waxayna sheegeen in lagu heli karo oo keliya hidaraace ama d n a dhinaca kalena sheekh uweys alqaadiri waxa uu haatan mootan yahay 110 sano waxaana uu ku aasnaa degaanka biyooley ee gobolka bakool tan iyo sannadkii 2009 markaasi oo al-shabaab ay qabsadeen degaankaasi kadibna ay burburiyeen qabrigiisii iyo mawlaciisii iyaga oo sida la sheegay wixii ka haray xabaashiisana ku aasay meel qarsoodi ah intaasi waxaa ku dhan taxanihii ku saabsanaa sida ay diinta islaamku ku soo gaadhay geeska afrika.